وزيرك وحبرشادة سومالي لان ومالمي هو دنبيي سفرو غو مقناد دي بدا يا دي بغوصو لابتي مغالا ده هرقيسا يدو ماان تايسو دوبيين قار كمي ده تاقيرياش وزيرك مغالا ده هرقيسا وريين اكوسوغن مغالا ده سي فيصل يوسف ايا وركان هالكا سي نوغسو دري وزيرك وزارة ده ورشادة سومالي لان شعيب محمد موسى ايا ماان تا دي بغوصو لابتي دالكاك دي مركو سعودال وغو مقناد ودن كهولان kaasoo kaga qayb galay shir caalamiya Shucayb Maxamed Muuse wasiirka wasaaradda warshadaha Soomaaliland ayaa ka jawaabay eedeymo maalmi ugu dambeeyay saxaafadda qaar kamid ah qorayeen kaasi oo sheegay in wasiirku kaga qayb galay shirkaasi magaca Soomaaliland Shucayb Maxamed Muuse oo warbaahinta kula hadlay qolka nasashada Ciqaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu yiri si kooban idinku sheego inkastoo shalay ka jawaabay hadana inaad idinku celiyo mar labaad wuxuu daarnaa safarkayga aan Yurub ku tagay aan safarkaasi wuxuu ahaa safar shaqo oo aan ugu tagay wadamo kamid ah qaarada Yurub aan sida aan hore u sheegay hay'adda la yiraahdo Spark oo runtii ka diiwaan gashan dalka Netherlands oo u xil saaran muxuu ahaa tababarida ama tababarsiinta warshadleyda isla markaana maalgelinta dadka wadamada u dhashay inay maal galiyaan si wadankii loogu soo noqdo ayaa casuumad noo soo dirtay dhowr jeero hore ayay soo direen aniga iyo wasiirka khaarajiga ayaa ka wada hadalay waxaan isla garanay maadaama ay si jamaca casuumada u soo direen inay casuumada Soomaaliland oo madax banaan soo casuumaan wasiirku qoraal buu sameeyay wuxuu yiri iman mayno hadaydan Soomaaliland oo madax banaan soo casuumin way ka soo jawaabeen waxay soo bixiyeen qoraal ay ku sheegayaan inay Soomaaliland soo casuumeen oo madax banaan ay wasiirka si toos ah ugu soo socodsiiyeen intaa kadib wasiirku na aqbalay maadaama inoo xil saaran yahay arrimaha dibadda safarkan ku tageen safar sidaas ah oo la isloog yahay ayuu ahaa waxyaabihii nooga soo qabsomay waa guul taariikhi ah waa markii koowaad ee aan la kulanno wasiirka ganacsiga dalka Sweden oo aanu kala hadlayna waxyaabaha ina quseeya haday tahay wasaaradda warshadaha haday tahay korontada inagu qaaliga sidii laynoogu caawin lahaa haday tahay waxyaabo kale oo Soomaaliland u baahan tahay in si toos ah laynoogu caawiyo waayo xurriyadda dee xoog bayn ku qaadanay dhaya laynooguma siin waxyaabahan kale ee mucaawimooyinka ee aynu helaynana inagoo joogna inta layna matalo dee la qaadan maayo waxaynu xaq u leenahay toos baynu qaadanaynaa taas aanu ka sheegnay meesha Netherlands waxaanu kala kulanay guddida arrimaha muxuu ahaa guddida joogtada ee golaha baarlamaanka iyagana intaan leeg baan u sheegnay oo faahfaahsan oo codka Soomaaliland baan ku hadlaynay mar walba.